إلى أيام هذا سكله كبعد وحنا ما دعلي إن هذا كي حفلة دان سوق من غابي جد جاها رنتي واحد الدمبة قطبض وما بدنا وحنا ما دعلينا ما لحد هل كان جوكتا دوغات كأي موجيان أي نجلس سوق غيب جرى عاوة حفلة كم إذا حفلة ذي هو غالي السنة إيه صليقة دقمة ذا هضم رنتي تليها صليقة دقمة ذا هضم تليها كا وحنا ما دعلينا إن أسرع جرب كايس تليه سغيبت ولي وعدة يتليه غيبت قبل كبنادر أيو لي مد عطس جاء إن سلقة وحلا جرا غبته وعنا الربع غفكو وحي أوق جل إن لوجم هذا عليه وأول ما هذا علنا إنه نين جيسي هاي تليه البدن أكوري يكون وقت بيت دونا لكن جيسي نود أو غات غفكا وهل لوجم هذا عليه وحنا لوجم هذا علنا إنه لو تليه كسر رئيسة سيدي أي وا أي ونا وجرب سين سيدا سوكر تليكو هين قولي وعدة أسرعنا كما غنين ماشان انو قيب كاهادو ان يغودي او تاغنا مارين كاستا اني بلشده كو قنعيان ان حفلتان قرهدو بدن اي رنتي اي ماشان لسوي ماده او غدمو كاين كارما بلشده دغودودن او هريو مدال رنتي ان دمانتي وحنا ربنا سلغيدو ما ان كلي حبسي وهي كميديين ميلها لو نول يحي قفكا حبسي كو جيرانا و هو روا ميل لوو شقهي waa meel mudan in laga sii qurxiyo sida ay tahay maadaama la leeyahay wadamada qaar markaan tagno een ay tahay guriyaha ay ugu qaalisan ama meelaha xabsiga inuu la mid noqdo guriyo waxaan rabnaa hadda waa dayac tiranay interlog waa saarnay laakiin faan noola furo kama qodna toddobaatameeyadii qolalkii naloo dhisay inay noo joogaan ma rabnay si naloo amaan waxaan rabnaa saligeena inaan ka dhigno salig casri ah degmadeena sidaas oo kale inaan ka dhigno degmo casri ah waan halkaan rabaa inaan caawin qaati ka noqotaan inaan intii aan hoodan joognay inaan dadaalnay anagu isku duuban qof kaliis wax qabta male maado dhana waxay u shulnaatay shacabka degmada hoodan haddii aan garab kaysana ma aanan sameyn lahayn sidaas oo kale madaxda halkaan fadhiisay gobolka banaadir ee madaxda ah ee halkaan naga soo horjeeday ayagana garab ayaan kaysan waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo hay'adaha amaanka oo ka dhiga degmada hoodan oo ah la ogyahay wixii ka dhici jiray een mar walba waxa la rabaa wixii la joogay in taariikhda laga sheekeeyo war xageesha la joognaa maanta xagee joognaa waxaan marqaati karnaa inaan ka mahad celino waxaan amaanaynaa madaxda joogta ee ammaanka ka shaqeysa Soomaaliya halkan jooga qaybaha kala duwan runtii si gooni ah detalyaha qaybtu dadaal badan oo muujiyay wuxuu soo magacaabay talyaal ku tartamaya horumar oo marqaati laga yahay marka amaantaas waa leeyihiin een degmadooda waxay ugu duwan tahay degmooyin kale waxay ahayd meel qowleysato ay ka buuxdo meel shabaab ku buuxo meel ciidamo kale howeysan oo xirii ciidamadu maadaama ay joogaan amar la'aan ka soo baxaan dhib badan ayaa nagala qabtay caawad ogtiin waaga ugu bariya dadka degmada hoodan degan iyo gobolka banaadirba inay banaanada joogaan wax laga soo marayna dee wax yar maaha waa inaan madaxdanada oo ugu horreeya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha kala duwan ee hay-adaha ammaanka aan uga mahad celinaa oo niraana waa mahadsantihiin runtii waa xili dambe ma soo koobi karo waxa aan rabno inaan halkan ka sheegno laakiin waqtiga oo dib u dhacay iyo madaxda oo caawa waqti badanna siisay waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aada iyo aada u mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen hodan waxaa ku badnaa doona dib u dhiska berri waxaan xarig jari doonaa wax ka mid a waxyaha oon dib u dhisanay maalinta ku xigta waddo ayaan xarig jari doonaa ilaa aan ka daalno aan degmadanada ka dhigana degmo wanaagsan sidaasoo kale kama tegi karo maadaama aanahay guddoomiyaha hadda kumeelgaarka ah weli oo cadde saaxiibadayna ay caawa joogaan ayagana horumar badan ayaa ka socda waa u mahad celinaa guddoomiyaasha weli oo cadde ee halkan jooga aada iyo aada u mahadsantihiin waan inagaga mahad celinaa shaqada buuranada waddaa ma dhibsatay daatada internetka iyo joogtada kaaga go'iso adigoo oo weli u baahan shirkadda Samway ayaa kuu haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiisa ku shubo $100 oo keliya hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 ah ku shubo $15 oo keliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya xidig 855 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samlet isgaarsiinta jiilka cusub.